wanaagsan daawaa mar kale iyo banaamije anwarrwarbdiaco dhanwaa ami lamarkan ugu weynaa doona dowlada ruushka oo diiday dalab nabadeed oo kayimid ukrain kuna dhaaratay in dagaalku uusii soco doono sidoo kale waxaad maqli doontaan musuq maasuqa iyo eedaha cusub iyo dukumentyada la helay ee boobka dhinac walbale iyo shirkadihii dalka soomaaliya oo qaarkood la sheegay in dhaqaalahoodii loo samaystay akoono ku yaala dalka isku taga imaaraadka carabta waxaad kaloo maqli doontaan wararka ugu dambeeya xaaladda caari gaaboo kacsan iyo eedeymaha dhinacyada ee cidda hurinaysa colaada oo qoloba ay qolo kale dusha ka saarayso iyo baaqiyo ay dadka waxgaradka ay u jeedinayaan in la joojiyo colaadaha noocaas oo kale aan cidna aysan ku faaiidi doonin siday ka digayaan ukrain oo gantaal cusub iyadoona soo bandhigtay waaad kaloo maqli doontaa dowlashana qiimaha leh warar ay ka mid tahay

waxaa lagu diyaariyey afar qol saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay waa guri casri ah oo loo dhammeeyey goobaha waxbarashada cibaadada jiimkii swinbuulkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan goobtu waa faras magaalaha waxaana kuu dhow cisbitaallada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka kenya kuwa ugu mashquulka badan ee wastigeed iyo saarisanta ay ka midka yihiin hadda la xidhiir shirkadda arbangalow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda aan ku bilaabmasunakaan ugu horeysiya wararka wacaalaha dhinaca dalaasiyada dunio idal doolashana qiimaha leh qaybta dhacdooyinka caalamka iyo wararka waaweyn ee imaanayee dowladda federaalka somaliya shaacisay in markabka shidaalka baaristae dalka turkiga uu imaanayo bisha sebtembar saddex toddobaad kadib markaynu jabinay in dowladda turkigu ay goor sii horreysay ayadoo cayintay goorta ay markabkeeda soo diri doonto tano ka mid a dhacdooyinka layaab kale ee dowlada soomaaliyeed aysan doonayn inay shacabka soomaaliyeed si hufnaan leh ugala wadaagto xogta dhinaca oditan kheyraadka dala ay ka faideysanaaan dalalka shisheey sidoo alewliasayn sida uu sheegayo cabdirasaaq cumar maxamed wasiirka batroolka iyo macdantaee soomaaliya wuxuu sheegay in markab lagaleeyaa dalka turkiga oo lagu wado inuu yimaado bisa sebtembar abisha dambe si uuusameyo saamaynti ugu dambeysay gobaha laga qodiya shidaalka yi wasiirka oo ah wasaarada batroolk iyo macdante soomaalia ayaa ku nucnucsday in bilowga rasmiga ee qodista shidaalka lagu wado in la gaaro horaanta sanadkataasoo sida uu sheegayo calaamad u ah talaabo muhiim a oo loo qaaday kafaaideysiga khayraadka dabiiciga dalka ku jia waau carabka ku dhuftay in kamid ahaansaa soomaalia ee ha-aa e kaasoo la filay iyaduna inuusheego ina wax ka sonoqdaa ritnuusamenay sababtaa somaalia uubrtay maugu biiroainteat atenrgyencyee a e a loo yaqaano hay-ada hubka nucliaerka sheegtay inay tabagal ku sameyso ayaanu ka ogaanay goorsii horreysay in ay tahay arimo dhaqaale oo ay doonayaan in kooxda xasan shiekh maxamuud oo wasiirku uu ka mid yahay gacanyarayaashiisa ay kaga faaideysanayaen ciidda uraniumka ee badda soomaaliya taala iyo biyaha adag eedeebaaqdaah kuwaasoo la aaminsan yaay in laga dhaliyo hubka nlerk ilaa hadeerto wasiirkan iyo madaxweynaa midkoodna mauusan sheegin aaommg baaku biirto sidoo kalena ma jiro ayaa laidi haba yaraate gebi ahaanba wa dowlada soomaaliyeed ay usoo bandhigtay shacabkeeda oo ku aadan sababta loogu birayo hayada nucleyark sababta ay u qarisay oditaanka shidaalka inta kaa macaashay

oob iyo toban bilood iyaoh madaxa laga gooyey dagaalka ilaa iyo haddeertoole loodi ladeeya yuri muwaadiniinta gobonima doonka ee hamaasintaw isagoo ku tilmaamay inay sii soco doonto taageerada ay u hayaan isagoo la hadliyey ku-xigeenka xafiiska arrimaha dibadda ururka xamaas ninka u qaabilsan khaliil al xaya cabbas aramji ayaa sheegay in ducada dadka muslimiinta ahi ay noqotay tan taageerada u a sidoo kalena wuxuu sheegay inay iiraan kusii bixi doonto dhaqaalaheeda iyo waliba taageeradeeda dhinaca siyaasadda ah in guusha ugu dambeyn ay gacanta ku dhigaan iyagu

aasaree doocadowgabxibrk tilmaamayuwo aabdaraymmoganagamha dobasha aqiimaa leh wararkai ee dowlada federksomaliaayaa sheegay in arimaa lacagaa cashuuraa a deer la marinayo yadwlibaarciyad loo samaynin oo baarlamaanku usan meel marin laakinwti xukumadusoo dejisatay yaaay samaysatay aragtida loo yaqaano cashuurta ديبك يا دوسارك وحال الشيء عشرة تاس هاد ارتئي لقطة ريتية عاف ماتك دولة عفمات ده فدرالية الصومالية عاف مات بلاش ما بحس بارتانا يبغى سمعني وحن كويه قالني عسبتال كمرتين يعسبتال كبنادر والله ما دوبه أهاتري بلاش سيدا أي ناشك تويسيرك عاف ماتك الصومالية فوسيا أويكر r waxaay la sheegay in haderta lacag laga dhigay waxaana sidoo kale la sheegay in cusbitaalada kale gaarka loo leeyahay ay dowladu ku soo rogtay bukaanada la daaladhacaya xanuunada eeiyagu doonaya in ay gebi ahaanba iska bixiyaan wixa qarashaada cashuur hadaafa waxaana a wararku sheegeen inarintan o warbainlaadrka hadlen qaar kamid usbitaaladu ay diideen taasoo keentay ina dowladu kadiba ay xidxidho xubno ka mida maamulayaasha dowladdu waxay cashuur ka qaaddaa badeecadaha ka soo degaan dekeda iyo garoonka diyaaradaha goobaha ganacsiga guryaha iyo gaadiidka waxayna lacag ka qaaddaa adeegyada kale dadweynaha waxay madaxda dowladdu iibiyaan hantidii shacabku lahaa ee danta guud dhul iyo dhismayaal cashuurta laga qaado shacabka iyo hantida ummaddas ee la iibinayo eela iibiyo midkoodna laguma adeego waxaana cadeyn u ah in labadii cusbitaal oo weligood adeega caafimaad ee bilaashka bixin jiray banaadir iyo martiini lacag laga dhigay ayuu qoray ccabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo si aad u weyn u daadifeeyey qaabka foosha xun ee hortalesiaa shega waala sheegay inhe lacag dulsaar laga aaday anuunsanaaitaas aysan ekaane waxaa saddex maalin xidhnaa maamulayaashii cisbitaalada shaafi kalkaal somaali suudanis iyo muqdisho hasbital kadib markii ay diideen inay bukaanada ka qaadaan cashuurta iibka adeega caafimaadka waxay maraysaa in bukaan ay dowladu siin weyday adeeg caafimaad uu xaqa ugu lahaa uu markuu jirrado ee uu jeebkiisa iska daweynayo laga qaado cashuur ayuu yihi cabdiraxmaan cabdishakuur warsma yii tani cashuur maaha dowladnimo maaha ee wa isbaaro iyo madax furasho